كسو دو فان اكاديمي هدان نغو عصب تفضل سبسكرايب له كدب نفرو قم بلالك سي موقالك سينو سو قرينو كوصو دعو اسلامركا اينو سو قرينو إن بدن مكوفة كريسي إناد واح براتو لكن نصيب درو ما أويسي فراقو عادكو حادرتو قوها واح براشادا مشقول كاغا أو بدن أوي هدوا فهن أكاديمي وحايديك انتي حل أو أه إناد واح براتو آديقو قوري كاغا أما قوب تادا شاق جوغو حيليغا آد فراقا دالادا فهن أكاديمي وحايدين ديارس واح براشا أونلاينا ما دوينك آد كوبرنيس أونلاينك وحاكمي ده ديبلوما إن إنجليش aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka diploma in Arabic sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga diploma in nutrition diploma in project management iyo maadooyin kale oo fara badan wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashadda kaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kusoo dhawaada Fahan Academy magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Darsigaan waxaan ku baran doonaa haduu eebo idmo Moral History. Ciwaankeedu yahay Don't Change the Wall. Marka hore aan ku bilowno macnaha eriga Moral History. Wadareemaysaa horta inay sheeko tahay. Moral History. Laakiin waxa weeyaan 10 laga barto sheeko ama dhacdo hore u dhacday. taaso laga yaabo qofka dhageysanaya ama akhrinaya ama daawanayo inuu wax badan ka faa'iido xikmad ahaato dhanka akhlaaqda nolosha waxyaabo fara badan ka faa'iidaya qofka waa 10 laga yaabo sheeko dhexdeeda ama nolosha dhabta caadiga ah marka insha Allah ta'ala harjeenaya ina soo gudbino sheekooyin aad u badan oo moral history ah kuwaas waxyaabo fara badan ka faa'iido doona xagga nolosha xikmada badan aan ka heli doono midena kuwad ee aanu qaadanayna hadda ciwaankeedu waa Don't Change the World ha bedelin dunida ama ha bedelin adduunka Once upon a time there was a king who ruled a prosperous country one day he went from a trip some distant areas of his country. When he was back to his palace, he complained that his feet were very painful because it was the first time that he went for such a long trip, and the road that he went through was very rough and stony. Once upon a time, waa waayaha kamid ah, xilli xilliyada kamid ah, There was a king. There was wahajray a king bukhur who ruled kaaso maamulaya ma xukumayay a prosperous country wadan barwaaqo ah. One day maalin he went for a trip. Wuxuu safar u aaday to some distant areas meelo fogfog oo masaafo ah oo ka mid ah of his country wadankiisa. When he was back to his palace, goorti uu ku soo laabtay qasrigiisi ama madaxtooyadiisi palace waa qasri ama madaxtooyo. He complained that his feet were very painful. Wuxuu ka cabanayay in ay lugaha aad u balbalayaan ay xanuunayaan. Erey complain waa cabasho. Because maxaa yeelay it was the first time waxay ahayd waqtigii ugu horeeyay markiis ugu horeysay that he went for such a long trip uu aado safar aad u dheer oo noocaan oo kale ah and the road that he went through wadada uu maray ama dariiqa uu maray was very rough wuxuu ahaa mid aan sinnayn oo dhib badan rough waxa la yidhaa waxyaabaha rafka ah ee aan sinnayn smooth ka aan ahayn and stony oo dhagaxyo badan Once upon a time, waa waayaha kamid ah. There was a king, waxaa jiray boqor, who ruled kaaso maamulayay a prosperous country, wadan barwaaqo soran ah. One day, maalin maalmaha kamid ah. He went for a trip,
wuxuu safar u aaday to some distant areas of his country, meelo masaafo u jira ama fogfog oo ka mid ah waddankiisa. Distant waa masaafo ah oo aad u fog. When he was back to his palace, when goortii he isaga was back to kusoo laabtay his palace, qasrigiisi ama madaxtooyadiisi, he complained, wuxuu ka cabanayay that his feet in cagaha were very painful, ee aad u xanuunayeen. Very painful, xanuun leh way. Because maxaa yeelay it was the first time, waxay ahayd markii ugu horeysay that he went uu aado for such a long trip, safar dheer oo noocaan oo kale ah. And the road, wadada ama dariiqa that he went through, uu maray, was very rough, wuxuu ahaa mid rough ah. And stony, dhagaxya leh. He then ordered his people to cover every road of the entire country with leather. Definitely, this would need thousands of cows' skin and would cost a huge amount of money. Then one of his wise servants dared himself to tell the king, why do you have to spend that unnecessary amount of money? Why don't you just cut a little piece of leather to cover your feet? The king was surprised, but he later agreed to his suggestions to make shoe for himself. He then ordered, kadibna wuxuu amray his people, dadkiisi, umadiisi, to cover, inay ku daboolaan ama ay daboolaan every road, wadda kasta oo kamid ah, of the entire country, wadanko idil, wadda kasta oo ku taalo wadanko idil, ay ku daboolaan with leather, harag. Wuxuu amray dadka in wadda kasta oo wadanka ku taala in lagu daboolo leather, harag. Definitely, shaki la'aan, this would need thousands of cows skin, arinkan wuxuu u baahanayaa kumanaan haraga lo'da ah. And would cost a huge amount of money, taasoo qiimaheedu ku fadhinaya lacag aad u fara badan. Then one of his wise servants, kadibna mid ka mid ah dadkii u qidmeynayo aqli badnaa, wise ahaa. Wise waa indheer garad, qof aqli badan. Servantina waa qofka u adeega qofka kale, khaadimka ah ama shaqaalaha ah. Dared himself, ayaa ku dhiiraday, to tell the king, inuu usheego boqorka. Erey dare waxaa la yirahdaa ku dhiirasho, shay laga baqayo in la sheego ama in la sameeyo. Qofka markuu ku dhiirado waxaa la yirahdaa dared himself to tell the king, wuxuu ku dhiiraday marka inuu usheego boqorka, uu yiraahdo why do you have to spend, waa maxay sababta aad u qarash gareynayso, that unnecessary amount of money, lacagta muhiimka aan ahayn ee laga maarmo in la bixiyo. Why don't you just cut a little piece of leather to cover your feet? Why don't you just cut a little piece of leather? Maxaadan iminka u jarin gabal yar oo leather ah ama harag ah to cover, si aad ugu daboosho your feet, lugtaada. Intaad ku dabooli lahayd waddooyinka idilba, adiga in yar jaro ee lugtaada ku daboolo. The king was surprised, boqorkii wuu yaabay. But he later agreed, laakiin goor dambe wuxuu ku waafaqay to his suggestion, talada uu soo jeediyay ninkii shaqaalaha ahaa, oo ah to make a shoe for himself, inuu asaga kab ka sameysto leatherkii intuu ku dabooli lahaa waddooyinka idilba. There is actually a valuable lesson of life in this history. To make this world a happy place to live, you better change yourself, your heart, and not the world. There is actually a valuable lesson of life in this history. Dhab ahaantii waxaa ku jira sheeko ama cashar ku saabsan nolosha oo aad qiimo leh sheekadan gudaheeda. There is actually a valuable lesson of life in this history. Sheekadani waxaa ku jira cashar aad u qiimo badan oo ka hadlaya nolosha.
to make this world a happy place to live. Said uga dhigto dunidan meel farxad leh ee lagu noolaado. You better change yourself. Waxa wanaagsan inaad badasho nafsadaada, your heart qalbigaaga, and not the world. Mana aha inaad badasho dunida. Muhiimadda sheekadan waxa weeyaan, maaha qofka isagoo nafsadiisa hagaajinin iyo qalbigiisa inuu isku dayo inuu bedelo dunida edel ama umadda kaleba.